بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة على مصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ساكا وأيتهاي بشو لحية طبعاً فبراير لبكون إيا لبا إيا لبا تنكي وحالك النوقي مما أنت قددا أما هيئدا ما ملوناقا صومال اللان أو هو قامين أيوه قدوميوه ده liban iyo ku xigeenkii iyo laba commissioner oo kale oo la socday kadib markii aanu ka dalbanay inay noo yimaadaan oo noogu yimi waqtigii aanu balanay kana wada hadalay waxa uu aayeen u ehel ah in aanu dhamaantii u gudano wada shaqeyn aanu la wada shaqeynayno qarankeena waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa laga lugeylka iyo kalsoonida ay isku kalsoon yihiin hay'adaasi oo ay u nuglaadeen oo u hayisanaadeen in ay yimaadaan baarlamaanka Soomaaliland guddida baag horteeda oo wasaarada kale ay ka giigeen in ay yimaadaan oo ay la niqaashtamaan oo ay waxba la weydiiyaan oo aan wax weydiino oo aan isla saxno halka khaladku ku jiro islana ogolaano halku saxu uu ku jiro si aynu ugu wada shaqeyno dhamaanteen dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena. Waxaan ku dhiirinayaa wasiir kasta ama agaasimo kasta ama wasiir ku-xigeen kasta ama hay'ad kasta cidda ka mas'uulka ah inay ku soo dhiiradaan in ay yimaadaan golaha baarlamaanka marka laga looga yeero wajigii doontaba hal ahaatee oo aanay arinta iyada ah aanay ka dib dhicin si ay u timaado wax la yiraahdo check and balance. Hooyada kilibka qabatay runtii qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliland ah oo mas'uul ah oo in uun ay ku jirto damir islaamnimo, damir wadaninimo, damir mas'uuliyadeed, damir yani caqiidada saxda ee islaamka ah. Marka uu dhageystay waxa ka kacday jirkiisa xad, qaar baa ooyay, qaar baa maroor dilaacay. Hooyadaasi waxa ay tiri xaalkeedu ku sugan yahay muwaadinad u dhalatay dalkan inay maanta shaaraca istaagto oo ay gacanta horsato waa mid subxaanallah. Waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo cidda ay khusayso darajadeed doontaba ha lahaatee war dadkan Ilaahay ha lagaga yaabo, war dadkan Ilaahay ha lagaga yaabo oo dalkan Ilaahay ha lagaga yaabo. Oo waxa aa ogsoonaataan xadiiskii uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyuxibu liakhiih bima yuxibu linafsih. War kii Ilaahay nebi rumeeyeyo, war waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkana la jeclow, war ninka taajirka ah ee wax soo dejiya, war waxa aad ogsoonaataa haddii aad sare ugu qaado maxaan ku yidhaahdaa sicirka ummadaada, oo aad la jeclaata naftaada in uu jeebkaagu buuxsamo, waxaad ogsoonaataa in aad jeeb kale gaajaysiinayso ood calool kale gaajaysiinayso. War ninka wasiirka ah ee maamulaya wasaa'i maxaan ku yidhaahdaa qolada wax soo dejinaysa, war waxaad ogsoonaataa wasiir in ay waajib tahay in aad gudato xaqa kaa saaran mujtamaca, oo aad ogsoonaato inay waajibkaaga tahay inaad ku ilaaliso taajirka sida uu u tasarrufayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa aan doonayaa halkan in aan kelmad ka yidhaahdo, madaxweyne noogu soo daadag shaarica islaantaasi halkii ka hadlaysay kaalay nala dareen
dhibaatada haysatay hooyada. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, haddii ay baqal dariiq ay marto ka weydo joogta Ciraaq, aniga ayaa la weydiinaya maalinta yowmul qiyaamaha. Guryaha Soomar madaxweyne oo suuqyada Soomar oo makhaayadaha kaalay oo danyarta la dareen haw madaxweyne, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakayn, dalkana barakayn. Madaxweyne, waxa aad tahay hogaamiyihii dalka, inta aad weysaysato oo sijaadad qaadato oo daaradaada dhex fadhiisato, waxa aad tidhaahdaa Ilaahayow, dalkan aad iga dhigtay mas-uulka, adaa casaa wajallaahi, waxa aad u shubtaa madar khayr qaba, waxa aad bogooda isu marisaa burcad, waxa aad ka yeeshaa dal maalinta yowmul qiyaamaha. Marka aan Ilaahay hortaago, aan ku idhaahdo Rabbigayow, dalkii aad igu ii maamushay, ii dhiibtay mas-uuliyaddiisa, waa ka soo baxay. Ilaahayna ha kugu jaleeyo si aad u noqoto markaa mid ka mid ah kuwa harka Ilaahay harsada maalinta aanu harkana jirin. Saacadda wasiir, waxa aan ku leeyahay taqillaah, Ilaahay ka yaab, gudo waajibkaaga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu iskaa barbartaag, oo Ilaahay baa yidhi waman yattaqillaah yaj'al lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Haddii aynu ku dhisno wax walba in Ilaahay baqashadiisa subxaanahu wa tacaala, wallaahi waxa aynu noqoyna kuwa Ilaahay yidhi haddii aad ku toosnaataan tubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin jaaxay, waxa aad cuni doontaan waxa idinka sarreeya iyo waxa idinka hooseeya iyo hareerihiinnaba. Sidaa la ajrigeed, waxa aan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan, arrinta iyada ahee maxaan kula sicir baarka ku eedan ee batroolkii cirka maray, raashinkii cirka maray, ee danyartii suuqa aa ka baqasheen, waxa ay ku tiri ina Ilaahay dadka kaga yaabaan oo ogsoonaadaan hadday seexdaan iyagoo dharagsan in kuwii ay mas-uulka ka ahaayeen gaajoonayaan, iyaga oo ay seexanayaan iyaga oo gaajoonaya. Horta dareenka shacabku waa mas-uuliyaddii aanu u dhaarannay inaanu xaqiijino, oo ahayd annaga iyo wasaaraduba dhammaan manaasiibta kala duwan ay hayaan inaanu ugu shaqeyno dalka si daacad ah oo ku aasaasan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa nabiga aanu gacanta saaray. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo qeyrkiiba, wasiirka oo quulika mas-uul kama aha, waxa ka mas-uul ah arrintan iyada aan laga bilaabo madaxweynaha, lagu xogsiiyo wasiirka, lagu xogsiiyo kamaaliyadda, lagu xogsiiyo tujaarta, lagu xogsiiyo retaileriska, lagu xogsiiyo kuwa uu sii distribute garaynaya, cid kasta oo arrintan iyada gacan ku leh. Waxaan abiil halkan uga dirayaa inay Ilaahay ka yaabaan. Haddii uu qofku ku fashilmo mas-uuliyaddiisa, ceeb ma aha inuu yiraahdo waan ku fashilmay mas-uuliyaddaydii ee cid kale oo aan aniga ahayn ha loo magacaabo. Laakiin ceebtu waxa weeyaan adigoo oo mas-uuliyaddaadi ku fashilmay inaad halkii sii joogto. Waxaanan ka baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay dhammaanteenba tubta toosan uu ina wada tuso.